قوميها حسبيها محافظة كولمية موسى بيحي عبدي وحانا وفتيها سيمركي اي سوكارين مدارك عيقال اي مقالة حركيسا وارفديانكا قدومية موسى فافاهي كسيي سفركي سيواليبا وجيتا دو طارانا دور عشاء وحانا كومغرين نيروبي وانو تغني سفر شاقو وحا حولها انو تغني وحا قبضنا أبارها oo ay xukuumadda iyo gudiga abaaruhu hore ugu qeyliyeen qeylaan u direen si xoojinteeda iyo ka daba taga wixii loo ay qoladan qaranka bixisay caalamku wixii hayeen in la soo dejiyo iyo qoladan ay naga caawisay doorashooyinka oo ka cawday dib u dhigi doorashooyinka waxa ay cabasho ka keenay inkastoo ay gudiga doorashooyinka qaranka oo hawsha u xirsaaran iyo xukuumaddu hore uga hadleen haddana xisbi ahaan xisbi tartamay anoo kamid ah waxaan ugu tagnay deeq bixiyasha inaannu arintaa ku xoojino inaan kan iyo jabin taageeradii ay sii jireen doorashooyinka iyo gudiga doorashooyinka qaranka waxaan la kulanay safiirro badan dhowra ka Mareykanka iyo ka EU ee u jooga Nairobi Jarmalka Deenishka Switzerland iyo UN ka qolada meesha u joogta Mareykanka iyo halka dhowr hay'ado kale yar yar oo badan iyanka washa kulka dhamaantood waxaanu ajendaha ugu culaysan ka hadlaynaa wuxuu ahaa ka abaaraha iyo ka doorashooyinka ayaal itiyaad safarka ku maqnay Hargeysa ku hadlay oo ka soo jeeda bariga magaalada Burco waxay sheegeen in adiga ahaan ay ku soo jeedeen eeda la xiriirta dhinaca abaaraha oo ay sheegeen kamu qayb qaadan ay leeyeen sidoo kale waxay sheegeen inay xilliga doorashada markii gaadho ay ka tashanayaan inay ku taageeraan iyo inay ku taageerin bal arintaas sidaad u aragtaa waxaan arkaa qofku waa xor inuu hayso boojiyo haduu awdo xaq buulay haduu ka tashanayo cid sana xaq buulay dadku waa badan yahay marka ninkii ka hadlay TV ga isagu rag ah sheegay rag soo lagu ixtiraamay wax dhibaatoana ma leh xisbiguna waa ballaaran yahay waa dad badan umad badan iyagu ma hadli karaan shakhsiyadooda ka hadlayaan waana ku maatay Fatiri Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.